oktoobar waa shalay oo salaase ahayde ayaa waxaa lagu falanqeeyay jamhuuriyadda somalilan iyo sida aqoonsigeedu u gudahaan caalamka ugu yahay muhiim gaar ahaana geeska afrika ee ay nabaddiisu faraha ka sii baxayso kulanka qaramada midoobay ee golaha xuquuqulinsaanka ayaa waxa runtii sir weyn loogu qaadaa dhigay qadiyadda jamhuuriyadda somalilan iyada oo xubnihii halkaasi ka hadlay ay si weyn oo ay qarannimada jamhuuriyadda somalilan ugaga marakaceen in ay tahay jamhuuriyad dhinac walba amniga hadday tahay la dagaalanka argagixisada la dagaalanka burcadbadeeda wada hadalada caalamka dowladaha caalamka ay la leedahay horumarka ay ka gaadheen dhinacyada arrimaha bulshada

xuquuqda aadamaha gud ahaan gaar ahaana bulshada ku nool khariidada jamhuuriyadda somalilan balse ay leedahay bay yihaahdeen cadow fara badan oo marba dhinac kaga soo duulaya si aan xasiloonida iyo dimuqraadiyadda jamhuuriyadda somalilan hore uga sii socon waxaa laysla gartay oo laysla qaadaa dhigay oo la sharaxay watuma jamhuuriyadda somalilan sidee ayay danugu tahay in caalamka maanta aqoonsado oo ay kamid noqoto jamhuuriyadaha caalamka si ay u sii xoojisa bay yidhaahdeen nabadgelyada geeska africa ee iminka cadowga badan ee argagixisada ah yeeshay iyo burburka bulshada soomaaliyeed like ee la rabo in la burburiyo warbixinta qaramada midoobay ay kaga hadleysay arrimahan ayaa waxa ahayd sida tan Thank you, Madam Vice President. Somalia and Somaliland have different colonial histories. Somaliland is a British colony, a British protectorate of Somaliland, and became independent twenty sixth of june nineteen sixty, five days before Somalia, while Somalia was under Italian administration. The two territories became independent in nineteen sixty and decided to unite to create the Republic of Somalia. However, tensions rapidly emerged between the two regions. The recognition of Somaliland would contribute greatly to Stability, encouraging cooperation and dialogue between nations. Somaliland has already demonstrated that it is a reliable partner in its fight against terrorism and piracy, and its recognition would only strengthen that cooperation. <laughs> taariikhiyan laba dowladood oo dhinaca e, gumaysiga ku kala duwanaa halka somaliland ay ahayd british coloni buu yidhi dhinac kaleee koonfurta waxa ay ahayd ander e, italian oo dowladda talyaaniga ayaa iyaga gumeysanaysa waxa uu sheegay in somalilan ay xorriyadda qaadatay buu yidhi oo ay british colony ka qaadatay sannadkii kun baogol, iyo sagaal boqol iyo lixdankii lix iyo labaatankii e jun ai oo ahayd shan cisho ka hor xiliga ay qeybtakale ee koofurta qaadataybuuyaataya ee talyaaniga waxay midoobeen buu yihi owdii july kun iyo sagaal boqol iyo lidankii oo ay dowladda somalilan xorriyaddeedii kula midowday walaalahoodii kale uu yii koonfurta soomaaliya ee ka qaatay talyaaniga oriyada muddo markii ay ahaayeen hal dowlad oo jamhuuriyaddii soomaaliya ku midoobay waxa ay dib uwkala noqdeen oo ay xorriyadoodii dib somalilan ula soo noqotay kuna dhisatay jamhuuriyadda somalilan jamhuuriyadda somaaliland markii ay dhisatay dowladnimadeeda waxa ay noqotay dowlad cagaha ku taagan waxa ay noqotay dowlad la dagaalantay argagixisada waxay noqotay dowlad xoog leh oo la dagaalantay e burcadbadeeda waxay noqotay dowlad ilaalisa xuquuqul islaamka waxayna noqotay dowlad saaxiib adag oo la isku hadleyn karo oo caalamku uu la noqon karo saaxiib islamarkaana ah dowlad jirta oo dhammaan shuruudaha dowladnimo buuxisay ayuu yidhi xubintaasi warbixinta qaramada midoobey golihiisa xuquuquisaamka ee kalfadhigoodii kulankoodii saddex iyo afartanaad ay ku yeesheen xarunta golaha qaramada midoobey uu kaga warbixinaya jamhuuiyadda somalilan iyada oo lagu soo qaaday sidii loo aqoonsan lahaa jamhuuriyadda somalilan aqoonsiga somalilan waa u um muhiim ayuu yirhi dhammaan geeska afrika gud ahaan gaar ahaan guud ahaan caalamka gaar ahaana geeska afrika buu yidhi oo xilligan ay ku furan tahay arrimo badan oo nabadgelya la'aana sida argagixisada burcadbadeeda iyo waxyaabaha la mid a

qadiyadda somalilan kaga waramay waxaana la isla gartay in ay tahay somalilan jamhuuriyad maanta u baahan in la aqoonsado oo ay caalamka ka mid noqoto mar haddii ay sidaa tahay oo ay qaramada midoobay maanta ay hor taallo qadiyadda jamhuuriyadda somaalilan gaar ahaan golaheeda xuquuqunisaanku uu soo bandhigay in jamhuuriyadda somalilan la aqoonsado bulshada reer somaalilan waxa la gudboon in ay laga bilaabo maanta u soo <laughs> jeestaan si ay qadiyaddooda meel ay joogaanba u iibin lahaayeen si ay jamhuuriyadda somalilan uga midha dhalin lahayd aqoonsiga ay caalamka ka helayso iyadoo xilligan cadow fara badan oo jamhuuriyadda somaliland ku soo duway uu dhinac walba ka fadhiyo iskuna dayayo horumarka iyo aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan ee soo dhowaaday in laga hortago dadka reer somalilan waxaanu ugu bashaarayneynaa in ay somalilan dhowaan aqoonsi helayso keliya waxaa iyaga looga baahan yaha in ay yihiin gobol kasta adduun kasta caalam kasta ay joogaan inay kulamadajaraakulamada bulshada reer somalilan badiyaan calankasa somalilanna ay meel walba la hor staagaan iskana dhaafaan isjiijiidadkooda iyo saxaxgadkooda iyo arrimaha loo arkayo inay iyaga gudahooda dhibaata ka taagan tahay taasi ayaanu bulshada reer somalilanna ku waaninaynaa si qadiyadda jamhuuriyadda somalilan u meel marto caalamkana ay maanta aqoonsigeedii uga hesho waa ubaxli media our xaruntiisii magaalada birmingham intaynu kulankan oo kale ku kulmayno waxaan idinkaga tegeynaa sidaa iyo nabad gelyo